waxaan wada geli doonaa insha allahu tacaala qabri. Firaash ma yaalo, dhinacaada midigta ah waa ciid, bidixdaad waa ciid, dushaad waa ciid, hoostaad waa ciid, barkin ma taalo, iftiin ma jiro, leer kale ma jiro, dhaqaalab ma jiro, dharkii qurxoonaa ood xiran jirtay ma jiraan, kafar karfan cad baa kuu xiran, waad qaawan tahay, walaal iyo ahal iyo qaraaba iyo intaad ku faani jirtay iyo gurigaada iyo baabuurtaada iyo mustaqbalkaaga iyo kursigaaga iyo waxba ma yaalaan. Maxaa ku anfacay maalintaas camalkaaga wanaagsan? ilaahay inoo fududeeyo. xadiidkii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay sallallahu calayhi wasalam, in qof kasto markuu dhinto dhulka cidhiidhi ku noqon doono oo qabriga wacan tuubin doono, qof ka badbaaday ma jiro. maalintuu dhintay sacd ibn mucaad, ihtaza carshu raxmaani limowti sacad, oo dee ilaahay carshigiisa gelgishay. nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninkaas u jeediyay oo carshu raxmaan u gelgishay dhimashadiisa awgeed, ka badbaadi maayo qabriga inuu cidhiidhi ku noqdo oo isugu imaado qabriga. qof kastaasaa ku dhacaysa marka.